السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلكن هو تي في قران كقضو بدا وركينانا وحا واوين مدحوينها جمهوريه مدني حسن شيخ ومالنتي سدحات كسوغان واشنطن ايا كلمه لا قاتي مدخده كا قيب غليسا شر مدخيدكا افريكا ايو مريكانكا وفدي هوغامينيو كسيمها مدحوينها دالكا او غاري مغالده بيدو ايا غارونكا دياردها وحا كوسو دوويه مدخوينها مامولكو كونفور غلبيد وفدي هوغامينيو ريد الوزاره دالكا او غاري ادن يبال اي غوبلكا شبيلدا دخي ايا كميدا ميلها اوغو مهمسن اي عدوغا لاغو خوري أخبارات كدي بدنا وحا كميد نقونا يوغو يران شن بقلي سود دنوريه أو حبسية دا أدون كالاوها يو سيدا اي شاكتا واربحين اي سو سارتاي آر إس إف قودة بضا اي قودة بكالي قولو إن شاء الله. كلنتو ناكسان مركلة وركي ودا ميستران مدحوينها جمهوريه فدرال كاسوماليا مدني حسن شيخ محمود ومالنتي سدحات كوسوغان مغالدة واشنطن ايا كلما ولقاتي مدحدا كقيب غليسا شركة مدحيت كافريكا ايو مريكنكا سيدو كورا ميوريها يقع حفيز كمدحوينها شعيب محمد علي مدحوينها جمهوريه فدرال كاسوماليا مدني حسن شيخ محمود يوفدي وهجامين ايو مالنتي سدحات كوسوغان دالكا مريكنكا ايا كاقيب غلي شرار بربر سعودة شر مدحيد كيسكاشيغا افريكا ايا مرايكنكا كاسي او كدع ايا مغالدا واشيطان شركان او لغو لفاقور ايا دنها اي وداغان دولدها افريكا ايا دولد مرايكنكا ايا انتا او سعودة ديب لأسولا ايغا يا وحياده كهير غلي كرامدي هوري ايا هرومارين تا اسكاشيغا دنعيادا دقالها امانكا غرغاركا دولد وناغا حقوق الانسانكا ايا اسبدل كعملادا Soomaaliya ayaa madashan ku soo bandhigaysa guulaha muuqda ee ka gaartay gulufka ka dhanka ah qawaarista Al-Shabaab iyo sida ay muhiimka u tahay in la qaado cunqabateynta hubka ee muddada dheer saaran. Sidoo kale Soomaaliya ayaa madashan kaga dalbanaysa madaxda dawladaha ka qayb galaya in lagu garab istaago dagaalkan si loo helo dunin nabdoon oo cadaalad iyo horumar ka jiro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo mila dhala la yeeshay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dawladda Mareykanka oo ay ka mid yihiin xogayaasha umuuraha dibadda iyo difaaca dalkaas Anthony Blinken iyo Lloyd Austin iyo sidoo kale safiirka dawladda Mareykanka ee qaramada midoobay Linda Thomas oo la wadaagay guulaha dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed ka gaareen dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sidoo kale soo bandhigay saameynta cunqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya iyo dhibaatooyinka nololeed ee ka jira deegaanada laga saaray argagixisada kuwaasi oo burburiyay kaabayaashii nolosha iyo adeegyadii bulshada. مدحوين حسن شيخ محمود أياسدو كالكرتشي مدحدا مريكنكا يدو لداها كولن كان كقيب قليين التاجران قرشها الصومالية الدبوليسكا عيدا مدى قرنكا يقا ديستا عنا قبطين تهوبكا مدحوين حسن سدو كالوحا وكقيب قلي كولن أرتي وداقة ولوغها اللير نبدا أمانكا يدو لدوناقة تاسيو وكسو بندقي قرشها الدولة دا حقيقين تا صومالية أمان هشيس اسكوفيلن اسلامر كان هرومرسن. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu muddada uu jooga Mareykanka waxa uu la kulmi doonaa dhigiisa dalkaas mudane Joe Biden iyo madaxda kale ee kulankan ka qayb galaya. Sidoo kale gabagabada safarka madaxweynaha ee Mareykanka ayuu qaabili doonaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan cariga Mareykanka. وفدي او هوغامينيو كسيمها مدحوينها جمهوريه فدرالكا صوماليا يا وحو غاري مغالدة بيدبو يا حرونتا مامولكا كونفور غلبيد وحنا غرون كدياردها كسو دويي مدحوينها مامولكا كونفور غلبيد مداني عبد العزيز لفت غرين مدال قدومي اديغا يو وفديغا بلارن او كلجيرو سو دوادا هذا نغو فرحسن هاي سفر كان غروح ذا بدن عديقة او كسميه مدحوينها شقة بدن كو تالو انا وقت غاد قريسي ان كون فرق البيت او اها مركي هرب ديگان دورش دادي انا بوغشو كو تمادو او اتكسو بلو دو قبل كبكول مانتنا ادنا كو تمادو بيدو aadan ugu faraxsanahay
waxaan ku leenahay gacmo furan ku soo dhawow wadankaadii ku soo dhawow dadkaadii oo aad ku jecel sida quruxda badan ku soo dhaweeyay ku soo dhawow waa ku sugeynay waxaan leenahay maadaama xilli kululna ay tahay safarna aad soo gasheen marka ugu horeysa waxa aan muhiimka noo aan rabno inaan sheegno waa soo dhaweynta waa isla joognaa waa isla warsan doonaa si guud iyo si gaar ahaaneedba waa u tashan doonaa haddii ilaah yidhaaho laakiin sharafay noo tahay imaatinkaada iyo adigii wafdigaadaba aadaan ugu faraxsannahay runtii waa xilligii ugu fiicnaa oo ugu marka insha allahu runtii ku talgal oo deegaankun hangasidnay arin maaragtay waqti munaasib aan aragaano tala iyo tusaale wal inu socdnaan haddii ilaahay er ku talada doonna wali rajeeyana insha allahu safarkan safar kheyr ah umatan iyo deegaanka in inagada doona yaa rajeeyana waarday taladan aragday haddii ilaahay er sa guudiisa gaarban talada doona haddii ilaahay er eed iyo eed aan mahadsanid madaxweyne dhanka kale ee kusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa waxa uu kormeeray taliska qeybta lixdanaad ee gobolka Bakool waxauna saraakiisha ku amray in howlgalka xoreynta gobolka Bakool si dhaqsi ah uga bilowdo siduu ku waramayo wariyaheena Ibrahim Guudle Isxaaq kusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe oo ku sugan magaalada xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa maanta kormeeray taliska qeybta lixdanaad guutada sagaalaad ee ciidanka xoogga dalka waxaana kormeerkiisa ku weheliyey xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya oo qeybka wafdiga guddoomiyaha golaha shacabka maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada xudur mudane sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe ayaa taliska waxaa ku soo dhaweeyey saraakiil ka tirsan qeybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka guutada sagaalaad waxayna kusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda ay faahfaahin ka siiyeen xaaladda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan qeybta lixdanaad iyo marxaladda hadda ay ku howlgalaan waxa ayna saraakiisha sheegeen in ciidanka xoogga dalka oo laba qeyb hadda ka kooban qeyb hadda uu tababar u socdo iyo qeyb diyaar u ah ka qeyb qaadashada howlgalka lagu ciribtirayo kooxaha qawaarijta ay mar walba diyaar u yihiin inay howlgalkaasi qeyb weyn ka qaataan kusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha golaha shacabka mudane sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan qeybtan lixdanaad looga baahan yahay inay u diyaar garoobaan dagaal ka dhana maleeshiyaadka kooxaha qawaarijta ee ku dhuumaalaysanaya deegaanada farakutiriska ee gobolka Bakool iyo guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed in shacabka Soomaaliyeed xornimo ka noolaada taasa dowladda Soomaaliyeed go'aansha ee Ilaahay inaan u aqbalo rajeeyana marka runtii geeka may buu ahaa eeda sharafniinka ata isiina mayl isiin ku faday dedaal ciidamo kale nin kooy doonan aragday ciidanka Soomaaliyeed ee dadku dariska yar iyo shabaabka dhabaateen oo nafti oo galan ku hela doogna iyo ciidan xoog badan oo Soomaaliyeed oo la tababaray howlaha ka jar oo siin meel dheer nin ku jarnana kulli maybo iskaashi oo lanin shal hiraan ya gobolkan Bakool ku bilaabo doona malo dowladda Soomaaliyeed ogdiin goboladan hadda aragday dagaalada ku socdaan dhul ballaaran ahaay oo weliba xarumaha ugu weyn ee shabaabka yaalay ahaay
جيك لما مقالي هكيرتي لما هذا مقالي ده ولدك وعنا كوبت كبعض أنت اللي هنجيه دواي لول كشباب كهيسد قبل كهيجا كوي وقت الله قبل لعوان قبل كبكول واي هل بيار جروي دليا يديك بدولة شيء يديك سلاكيش يدين كقولي ديجا سام قف كستو يدين كتلاك جلوي أني أرك دي نيديس قليوي سأقدم لك قبل لعوان أني ديار لي إن ديار جروي waxaa sheegay kusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha golaha shacabka in dawladda Soomaaliyeed ay diyaar u tahay in ay wax walba ay u baahan yihiin u dhameystirto ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogan si ay qayb uga qaataan ciribtirka maleeshiyaadka kooxaha naflacaariga waxaa sidoo kale uu gudoomiyaha golaha shacabka uu sheegay in ciidamada hadda tababarku uu soconayo ee ku sugan magaalada tan xudur iyagana marka tababarkooda ay dhameystaan wax walba u baahayno agaba loo dhameystiri doono iyo xuquuqadkooda si ay qayb weyn uga noqdaan howlgalada lagu ciribtirayo kooxaha nabadgelyada ee waqtigoodu gabaabsiga yahay ciidamada tababarka ka jar arag waxay tahay ciidamada looma noocay dadkan dadkii hore in ciidamo way qalab lay ku shalmaan halkoor maahina yaani qaranka Soomaaliyeed han sheegay labiska haysto shariir is dhameystiran tuway dadkaasna dadkii wanteeriga haye aragday iyoon naftooda horeyale in iyo shacab soo horeeyaan deega dalsho horeeyaan iyoon hadda han diyaar garoway aragday wiil dhalkii militarygan qaadana sportiga hadda qabta barki ka jaro isayna geey ku baad ma iska saaban sana tiidan ka qaran ka tiin in qaay ma ihiin dad oo shacabna isan hayn seen saasas ka saaratan ilaahay hadii aan dawladda hadda baseen ku wargabta ganacsatadeen runtii ee aan ka mahadsanayn iyo maamulka introoga barnaamijkii oo bilaaween madda hore madi aragday isheelqaankii isan haska abaabulin isii ma tawakkalin aragday inii oo aragday aaminteen mas'uuliyiinta introogdi iyo ganacsatadeen aragday dawladeed oo balan leen ku qamla tababarka la siin bilaawin madi warkii hana deerin runtii maalku hagarsana isla markii may meel la saaray hadda yaani raashinkii isan nolin haytay meel la saari kaas hadda ganacsatada hayta dawladana dhiibo hayta أنت لما نأتي كلا، أني سندات بيس مرتان، أني أيضا دماسترين لقطان، أني لسان على بعي، دولة الصومالية لكسوعي وان ونك ما قوم ينهو بلا هير، تاسن تاسن قال. إبراهيم قل لي إسحاق، راده يتلفشين قرن كسوم عليه، مقالة حضور. Odi hoggaaminayay wasaaradaha dalka ayaa waxa uu gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelaha Dhexe oo ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee laga xoreeyay cadawga. Ra'iisul wasaaraha dalka ayaa balanqaad u sameeyay bulshada ku nool Aadan Yabaal waxaana sheegay in heli doonaan adeegyada aasaasiga ah ee bulshada. Marka ugu horeeya dhig joojin xogaa raashin ay idin keenay. Maxamuud Awad, Maxamuud Macallin. Maxamuud Macallin Cabdulle ayaa hay'ad la yiraahdo maareynta masiibooyinka madax nooga khayr Allah siiyo meel kasta oo la qabto oo ciidamadu qabtaan wuu tagaa raashinna wuu geeyay 4,000 oo qoys raashinkeedu saaka idin keenay dawooyinna waa idin keenaa waxaan rajaynayaa taasna waa dhiig joojin waa bilow ee naga gudooma midda saddexaad waxaan ballan qaadaynaa isbitaalka waa furaynaa waana la dhisaa ilaahay idinkiis waa la hawlgelinayaa iskuulladana waa la dhisaa waana la hawlgelinaa maamulkii dowladda iyo booliskii iyo maxkamadaheedii iyo arrimihii amnigana madaxweynihii waa joogaa waxaan rabnaa madaxweyne meeshaan in amnigii laga hirgeliyo maamulkii madax gudoomihii waa soo dhistay waxaan rabnaa in booliska la keeno waxaan rabnaa in la dhameystiro maxkamadihii la keeno دولد فدرال كاي دولد يا تقانين واجي يا دولد مغلي شرتين وحي نكده من دولد يا فدرال والله والله حير أذكر عليه مركب واحد رجينا هير كيجا وأنا جاي مدحوينه وأنا أركع إنه وحاب الله نجا إنا شقينه وحن رجينا دولدا هرشة بلنا إن يسود ده دجسو وسن نظيفة وحلالة يكون جامس رجينا هدي لا يرد أنا أنا تاسو أنا جو أنتح baahida magaaladan ilaahay idinkiis iyo magaalooyinka kalaba waa dhameystirmayaan sidaan sheegnay oo wasiirka Wasiir Axmed uu sheegay maadaama hawl aad u ballaaran oo qaranka oo dhan aan qorsheynayno inay wax yar dib dhacaan waa laga yaabaa laakiin waa soo wadnaa hadii ilaahay raad halkan waxaan la socdaa
ديغان كان اقويا هنكيسي وادو جيدين كل دي شي علي واد غرنيسا halkan waxaan la jooga slow oo wasiirkiya odayaasha ode xildhibaankii deegaanka iyo odayii deegaanka ya maya waa hawl kale ha tiim maal ahayd iyo garacsatadii iyo madaxdeedina waa ku wana la socda waa ducale ducale joog marka airportka iyo iskuulada iyo waxo dhan nin kala joogo oo libaaxa oo asna حمر قيب لو عبد الله اللي راح عبد الله حمر وديك وسوي دي دت كان ديان كان دت كيسي معناها لها وقاسك ما يسوق ودين عكبر كلا الشيء قدونا مركا وكان من الحين عبد القادر عصب أنا كان عصب فديا ليش عصب شيء تكفي سنة يايو سنة دي عكبر جوا مقال هذا نرجع هذه وحكمان مغنا واتشوا reer shabeel haday tahay waxaan rabaa inaan idin sheego gabar madasha oo halkan ayadu qotiday dugsi quraan oo ku jirna galaan ka furanaya ya meesha joogto oo khaliija leeyda oo rabtay in umarka umrigaada ku soo khatimto dugsi quraan oo dhex fariisay marka wesere joogta waxa nasiib ku leedihiin oo saaka runtii diyaaradda meel ka waayay wasiirka caafimaadka waa reer shabeel marka asagana waan fari doonaa waan in reer shabeel ah waxa kaloo nasiib ku leedeen wasiirka waxbarashada waa reer shabeel labada arimood ee sheeganaysan labaduba waa reer shabeel waxa rajaynaa marka maadaama idinku aad xurriyadii ugu horeeyseen oo dalkii la xoreeyay xaq baad u leedihiin services-ka iyo adeega ugu horeeyeen inaad idinku bilowdaan oo la idinku bilaabo xaq baad waa la idinku bilaabana ilaahay ciidanka xoogga dalka iyo geesiyaasha deegaanka ayaa 28 ka tirsan qawaarijta waxay ku dileen tuulada Juuxay oo hoos tagta degmada Aadan Yabal. Ciidanka xoogga dalka iyo geesiyaasha deegaanka oo caawin ka helaya saaxiibada caalamiga ah ayaa 28 qawaarijta Al-Shabaab waxay ku dileen tuulada Juuxay oo hoos tagta degmada Aadan Yabal ee gobolka Shabeellada Dhexe. sida warbaahinta qaranka u xaqiijiyay taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed General Maxamed Daliil Biixi ciidanka ayaa sameeyay howlgal kadib markii ay ka war heleen maleeshiya qawaarij oo isku abaabulayay tuuladaas waxaana halkaas jab uu ku gaaray kooxdaasi iyadoo ay weli ciidamadu sii baacsanayaan firxadkooda qawaarijta ayaa aada ugu jabay howlgallada xoogga dalka ee deegaanadaasi ay ka wadaan iyadoo dhul ballaaran oo heer shabeel ka tirsan ay ku qabsadeen waxayna ku waayeen maleeshiya fara badan iyo horjoogayaal muhiim u ahaa argagixisada warbaahinta qaranka ayaa waxa ay heshay dukumentiyo muujinaya in qawaarijta caruurta degmada Aadan Yabal ay barayeen isqarxinta iyo sida qaraxa loo sameeyo warbixintani waxay noo diyaariyay wariyaheena Liban Lugcad Filla Aadan Yabal bannaankaad ka aragteene aan idin geeyo gudaha gurigan gabaadka u ahaa jiray horjoogayaasha qawaarijta laga raacday degmadan muhiimka ah markii ay dawladdu qawaarijta ka horeysay Aadan Yabal waxaa lagu arkay gurigan ka duwan kuwa duugoobay oo ay deganaayeen dadka ay ka qariyeen dunidan heedantu biday inay sii deganaadaan degmadan warbaahinta qaranka waxaa u suurta gashay inay gudaha u gasho gurigan si loo ogaado cidda deganayd iyo waxa ay ku qaban jirtay argagixisadii laga eriyay halkan meesha ay galabtii fadhiisa jireen ee ugu qudbay jireen waa meeshaan hadda aan fadhiyo aniga bartaan waaye bartaan halkan waaye meesha ayuu deganaa jireen ay ka qudbay jireen dhagarqabe ciise oo ururinta qarashaadka baadaa u qaabilsanaa qawaarijtii jabtay ee joogi jirtay dhulka heer shabeelle ayaan ogaanay inuu deganaa gurigan koox qawlaysato ah oo xukunada xeer iyo xisaab la'aanta u qaabilsanayd qawaarijta ayuu horjoogahaasi halkan ku maamuli jiray waxaana ogaanay in gurigan ay tageen dad looga yeeray meelo kale isgeeyay iyagoo akhyaar leh laakiin ka shalaayay kolkii lagu soo baartay waxaa ku jira kuraas meeshiiba saddex nin ayaa fariisad meeshaas waa qayb saddex nina meeshaan aan taaganaana qayb waay halkan dheer u jeediina meesha dadku soo fadhiisa jiray waaye dacwo beenaadkii xaaraanta ahaa oo qawaarijka iyo dadka goorta uga goyi jireen ay ku dhici jireen
waayo meeshaan dukumentiyada aan helnay waxay cadeynayaan in halkani uu ka furnaa dugsi dhagareed oo jiilka degmadan lagu qasbi jiray inay bartaan sameynta qaraxyada iyo qaarajinta dadka. Intii aan ku guda jirnay raadinta macluumaadka gurigan, waxaan jawaab u helnay horta yaalahaa asalkii qasrigan ay khawaarijtu ku xariiqatay xarfahan. Gurigan hadda aad arkaysiin horey wuxuu ahaa jiray lixdankii markii dowladdu u magacaawday markaa jirtay degmada guddoomiyaha degmada ee Aadebaal guriga uu deganaa jiro waay. Ilaa lixdankii markii la magacaabay dowladda Soomaaliya ee calankeeda Ingiriiska iyo Talyaaniga dhulka laga dhigay, haddana calankii madoobaa ay sureen degmooyinka iyo gobollada iyo Soomaaliyaba shalay ayaan dib ku qabannay calankoodii madoobaa. Haddana waxaan surnay calankii Soomaaliya oo shanta gees lahaa. Argagixisadii laga xoreeyay degmadan markay xaqiiqsadaan in waayahoodii mugdiga ahaa ay gabaabsi yihiin, waxay ka badi waayeen inay burburiyaan hoyga ay ka deganaayeen degmadan Aadan Jabaal, sida gurigan oo gabaad u ahaa horjoogayaashii ugu sarreeyay argagixisada shabeellada dhexe. Degmadan Aadan Jabaal oo ku taalla Sohdin muhiim ah sida saddexagalka xuduudaha shabeellada dhexe ee xiga Hiiraan iyo Galgaduud, waxay khawaarijta u ahayd saldhigga ugu weyn. Liban luqad warbaahinta qaranka. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ceel baraf ee gobolka shabeellada dhexe ayaa waxa ay la wareegeen deeq geel ah oo lagu dhiirigelinayay. Cabdiraxmaan Shaahow ayaa tafaasiisha warkan inoo haya. Ratiga gabal la'aan la wareeji maayo. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ceel baraf ee gobolka shabeellada dhexe oo dhowaan markaasi dagaal kula jiray qawaarijta Al-Shabaab ayaa guddoomay laba neef oo geel ah si loo dhiirigeliyo ciidanka iyo dadka deegaanka. Suldaan Daahir Gaabo oo wakiil ka ah dadkii isoo dhiibay ayaa ku wareejiyey ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda deegaanka, waxaana uu sheegay inay garab taagan yihiin si dadka Soomaaliyeed looga dulqaado dhibaatooyinka khawaarijta Al-Shabaab. Maanta waxaan uga wakiilahay oo dadka deegaanku ay ii wakiisheen, maadaama aan suldaan ka ahay waxay ii wakiisheen xoolahan ay keeneen oo ciidamada qaranka ee ciidamada deegaanka ee dadka halkan jooga oo dib u xoreynta u jooga siyaasiyiinta Sheekh Cabdullaahi Macalin ka mid yahay ay u taagan yihiin inaan ku wareejiyo oo dadka deegaanka anoo ka wakiila aan ugu wareejiya lay wakiishay warkaygu ma badna. Dadkaanu maanta siyaasiyiinta iyo saraakiishiyay soo dhowaada cadowga halkaas ku herana, waxaan rabnaa maanta inaad qoryihiin nawaaba soo qaadateena wixii dhammo haraayaho nuxnuxiwaaga ku jirtane ay bannaanka soo roogsadaan aan rabnaa. Anukuna waa idinku hogaami doonaaho fooda horaan uga jirnaa idinka heri mayo. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa sheegay inay sii wadayaan howlgalka xoreynta islamarkaana ay guulo waaweyn ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada gobolka shabeellada dhexe. Waa filaynay, wax kalena waa filayna. Ma laydinka soo marooji? Laydin marooji maayo. Dadkan khayaarkooday waxay rabaan ku dhiibayaan, waxay rabaan ku leeyihiin. Dad badanaa naga maqan, waxaan ogahay inaan dulinimo iyo doqonnimo ku maqnayn. Laakiin waaga go'aankii aad dhiman. Dadkan lama khasbo. Ee khayaarkooday ku shaqeeyaan, Ilaahay horey addooman u yihiin. Waxaan aaminsanahay meesha dabayshu u jeedo dad yaqaana waaye. Waa sugaynaa, horaan idinku sugaynaahe maaragtay idin riiximayn. Intaas fariintaas intaasaan rabaa inaan uga baxo boqol jeer aad mahadsantiin kun iyo kow jeer.
البرفو يدك الديجان كان دجنو أدي أدا يدو ما سنتين سدا شرفت بدن وقيمها لأنه قرب استكتين أنا جو كهالله يا أفكا عيدا كحوق الدلك الصوماليات أو كوكيل التلس عيدا كحوق الدلك الصوماليات وحن ربائنا الدين شيعو سدا شرفت بدن أنه قرب استكتين ما أنت وحن سوحتين جيل أول وحن جو رجسير رك قريه هذا وطا دجال كانوا قلجرا waan rabaa inaan u sheego dawladda Soomaaliya dadka deegaankan degan inay dagaalka nagu la jiraan garab istaageen xoolano keenayn wiilano keenayn aad ay ugu mahadsan yihiin anaga waxa rabnaa shacab in la dagaalo iyo in la is nabad gelsho idinka dad albar faatihiin tuulayna idin ku xeeran ina tuulankaas nabad gelisiin idinkuna is nabad gelisiin hebel shabaab buriga u joogo aniga waxaas ugu sameeyay بيرو دولت دیتی مال آنگه وحش کوسه میها یا وحساس اینه نرده اینالها این کارت کویس نبودگلیش مرکز این کویس نبودگلیسین آزادان دست کار نبودگلیسی دست کار نبودگلیش وحش و مال ولد دگالش و مال حوینا دل کوکس ره ولد دگال ما یانه و اینا ولد دگالم تان دود و ده کوسافسند اسکاشیگه ای ده دولیگه کو عن دولیگه هاین بعد وحبرشده iyo urrada bulshada raidka ayaa maanta ka furantay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Axmed Cali Kaahiye ayaa ka waramaya si loo gaaro xaqiijinta himilooyinka horumarinta waarta SDG ee Soomaaliya ka hor 2030 ayaa loo qabtay doodani oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka socota golayaasha dawladda jaamacadaha dalka urrada bulshada raidka iyo mas'uuliyiin ka socota diblomaasiyinta caalamka kulankaasi ayaa ka qabsoomay magaalada Muqdisho waxana iska kaashaday qabanqaabadiisa ama kulanka inuu qabsoomo jaamacadaha Banaadir iyo Korlinska ee dalka Sweden gudoomiyaha jaamacadda Banaadir Dr. Maxamed Maxamuud Bidey ayaa sharaxaad ka bixiyay muhiimadda kulanka loo qabtay runtii waxay noo tahay farxad gaar ah maantay barnaamijkan isaga waan kaga hadleyno himilooyinka waara waan runtii muddo badan soo wadnay waxaanu kasoo bilaawnay mar hore maanta waxay tahay barnaamijkii gabagabadii aan ku dhawnaa si aan u lanjigreyno barnaamijkan isaga ay waxaan soo qabannay aktar kala duwan waxaan soo qabannay aqoonyahanada oo jaamacadaha soo qabannay waxaan soo qabannay genderka waxaan soo qabannay civil society-ga waxaan soo qabannay siyaasiinta maanta platform-kan waxaan ugu talagalay inaan isku keenno dhammaan intaas oo aktar sidii barnaamijkan looga shaqeyn lahaa oo la isaga garabsan lahaa sidii barnaamijkii loogu horumarin lahaa safiirka dawladda Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andre oo ka hadlay kulanka ayaa bogaadiyay muhiimadda dood wadaagan uu leeyahay Both of these leaders of Benadir University I had the honor of meeting a few months ago we had a very good discussion and I talked about my desire to meet the students to learn more about the university I know it is among the most respected institutions of higher learning in this country So my respect and thank you for remembering me and inviting me to today's event. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cagaweyne iyo Senator Cismaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah mas'uuliyiinta ka hadlay dood wadaaga ayaa uga mahadceliyay labada jaamacadood qabanqaabada doodan muhiimka ah. Wuxuu ahaa barnaamij qurux badan oo bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iideysan doonto. Ujeedkiisuna uu yahay sustainable development goals-ka dalkan yeelanaya. أما أهدافته هرمرنات مستقبل كدو للربو دلك إنه كشقي دل كان مددير وحكسو جري دروف آد وآدك وقت الدير أيال لسو دالة دعاي بحضة عافمات كنا وحي وهايين لف دبر وهو الرئيس جامعة بنادر وهو أركا قودهان إزي جيسك صوماليا runti waxay ka mid tahay wadamada runti inay dabaqaan loo baahan yahay wadamada caalamka ay ka mid tahay 17 la dabaqa ay tahay yani 2030 walow yani caqabado badan ay jiraan Soomaaliya oo ka duwan maxuu ayto wadamada kale marka midda muhiimka ahna oo muhiimka ah waxa waaye sida hadda meesha ku qoran isku xirnaanta isku dabaqidda ama intersectionka maxaa ama collaborationka intercollaborationka oo maxaa ayto SDGska iyo gaar ahaan weliba maxaa ayto marinta caafimaadka xubna ka tirsan golaha wasiirada dalka oo ka hadlay kulanka maanta ayaa dood wadaagan uga mahadceliyay dhinacyada
iyagoo sheegay in barnaamijkani uu muhiimad weyn u leeyahay jamhuuriyadda Soomaaliya. Doodaha iyo natiijada kasoo baxda kulankan maanta ay soo qaban qaabisay jaamacadda, jaamacadda run ahaantii waa jaamacad bulshada ku dhex jirta, dareemina karta baahiyaha ka jira waddanka si ay u dareemayso dowladda si ka dugan, ogna waxa loo baahan yahay ajendooyinka ay u baahan tahay dowladda in ay soo bandhigto program noocan ah, ayna tusto muhiimadda waddanka uu leeyahay in loo guuro development. Waddanka development badan u baahan yahay dhinac walba ah, oo si walba oo development ah u baahan yahay in laga shaqeeyo. Jaamacaddana aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa dareenka ay qabto oo ah in waddankan la hormariyo, muddana ay ka shaqeynaysay iyada oo weliba isxilqaan leh ku taageertaysan jirin. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa programkan Sustainable Development Goals. Shaqada laga qabtay ee wanaagsan iyo meesha uu maraa iyo collaborationka iyo inta iska kaashatan oo ku mahadsan yihiin. Ma rabo inaan hadalka dheereeyo waqtiga kooban awgeed. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u mahad celiyo tiimkii ka shaqeeyey programkan oo ugu horreysa jaamacadda Banaadir iyo kulikiskeeda. Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Warka habeen ee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan iminkase wararka dibadda. Ugu yaraan 500 iyo 300 wariye ah ayaa xabsiga lagu hayaa sida ay sheegtay warbixinta sanadlaha ah ee soo saartay RSF. Wariyeyaashan xuduudda lahayn ayaa la sheegay in si aad ah ay kor ugu kaceen tirada saxafiyiinta ee lagu xiro caalamka warbixin sanadeedka ee ururka ayaa sidaasi sheegtay. Wariyeyaasha aan xuduudda lahayn ayaa sawir xun ka bixinaya xaaladaha saxafiyiinta maanta. In ka badan 500 wariye ah ayaa ku xiran adduunka dacaladiisa sababo la xiriira xirfadooda, taa oo ka dhigaysa in tiradii ugu badneyd abid dalka Shiinaha oo kaliya ay ku xiran yihiin saxafiyiin gaaraya 110 wariye. Tirada wariyeyaasha la dilay ayaa sidoo kale gaaraya 57 wariye. Dagaalka Ukrain ayaa la sheegayaa in ay uga sii dartay xaaladda iyadoo ay 8 wariye ah ay ku dhinteen 6 bilood ee lasoo dhaafay dagaalka dalka Ukrain. Gudaha warkii TV-ga qaranka oo idinkaga imaanayay xarunta dhexe ee Muqdisho ee TV-ga qaranka waa inaga intaa. Anigoo Raxmi Yuusuf Jimcaale ayaa idin warramayay. Aniga intaga la qayb gashay nala kulantay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.